halkani waa deegaanka isku dar oo ku yaala fikta sare ee buurta gacanlibaah oo koonfur galbeed kaga beegan degmada barbara isla markaasina ka tirsan degmada goodaween roob xoog leh oo toddobaadyadii u dambeeyay ka daayay ayaa waxyeelo soo gaarsiiyay dadka ku dhaqan deegaanadaasi daadadka ka soo rugmaday roobka ayaa baabiyey in ka badan 80 beerood ceelasha ay magaaladu ka cabaysay iyo weliba xoolaha ku dhaqan deegaanka oo ay roobku dileen iyo sidoo kale gudaha magaaladaasi oo ay biyuhu qaateen kadib fatahaado ay sameeyeen dooxyo ku gadaaman magaalada isku dar odayaasha iyo dadka waxgaradka ee ku dhaqan magaalada iyo weliba dadka xoolo dhaqatada oo la hadlay warbaahinta dowladda oo u kuurgashay xaaladda deegaanada iyo weliba khasaaraha ay sababeen roobkii u dambeeyey ee ka daayay deegaankaasi ayaa noo xaqiijiyay in khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay balse ay wadaan tirokoob ay samayn doonaan oo 3 ceel oo waaweyna oo beebka magaalada uu ka bixi jiray wax allaale iyo waxay kaga tageen ma jirto hadday qasaab tahay hadday beeb tahay hadday ceelal tahay waa hiday jimo tahay waxaasi waa dhulkay la simeen ilaahay awooddiisa ayaa martay waxaa jira beerihii iyo magaaladii waa baaba'day iyadana way halaakeeyeen daadadkaasi dad wuu qaaday beeraha hadalkooda cidi soo qaadi mayso saaraddii ay magaaladu lahayd iyo raashi wixii oolaa iyo wixii gaadiid oolaa wax qoyay iyo wax baaba'ay ayay noqdeen biyihiina waa kuwa suuqa halkaa maraya imikay ceelashii go'een markaa dadkii magaalada ayaa ugu sii daran biyala'aanta dee anagu waxaanu u baahanna dee waana aragtaa ceelashaynu ku cabinay maxaa dhigay birihiaanu ku cabi jirnay maxaa dhigay masaajidkii maanta ma waataa waxaan kuuri lala wareegeysanayaa dee in kalaadhida wax kasta buu naga qaada dee waxun baan ugu sii baahannahay waxay biyaha nooga qaban lahaa ayaa maanta ahamiyadda ugu weyn iyo beeraha degaan ballaadhan weeye meeshu degaankaa gebigiisaba waxyeeladaasi way wada gaadhay xagga beeraha wax dadana wuxuu naga qaadaynan iyo gurigii iyo wixiiba wuu qaaday lixdaa ceel horta way baabbe'een wax allaale wixii xeryo la odhan jirina ilaa 70 xero oo sarac lahaa oo geeda la tuulay lahaa meel alla meelay mareen lama arag baabuurtii iyo carruurtii iyo dumarkii wixii dhan loo kaxayn karayay buur baa laga saaray dumarkii way ilaaween carruurtoodii qaar rag baa uu gurmado oo ilaahay uu soo diray marka hore koowaad horta wasaaradda beeraha 170 beerood oo ku yaalla isdegaankan isku dartee maamulo ayaan meel ay ahaayeenba marka laysdeer aan la garanayn imika daad baa na qaaday wuu nagu soo jabay iminkana afkuu nagu hayaa khatar baanu ku jirnaa meelo nagu dhowdhow dad buu ka qaaday magaaladase dad kamuu qaaday waxa weeye iminkaanu khatar ku jira dhagax madood waxle uu baabiiyey gebigu beerihii waa wada baaba wadooyinkii waa naga xidhan yihiin waxaan doonanayaa inaan loo soo gurmado si degdeg beeruhu waxa weeye 200 beerood baa noqonaya xoolana wuu qaaday beeraha dhammaantood waxa weeye beero ilaa 200 oo dadku waxay ahaayeen dad beeraleeya beeri meelay mareen lama arage kala ugaa buurta mu kusoo rogay uu baabiiyey gudoomiyaha degmada godaweyn cabdilaahi cabdi cali iyo sidoo kale xukiyaha degmadaasi oo ay degmadani ka tirsan tahay ayaa iyaguna noo xaqiijiyey in ay jiraan meelo badan oo ay roobkaasi ka da-een oo ay waxyeelo gaarsiiyeen dooxaa gobol u rogmadaa inan buu qaaday beero badanna wuu qaaday inanna way ku geeriyootay dooxyadan soo rogmadaa dhinaca koonfureed dhinacan koonfureed soo rogmada oo markay isku soo dardarmadaan tuulada isku dalaylaa soo maraa iyaguna waxay geystay khasaare hantiyeed oo la xaalda oo fara badan khasaare xoolaad oo noolna waa jiraa iyagu khasaare nafeed oo bila aadan kamay dhicin halkaa laakiin khasaare hantiyeed oo fara badan ceelkii waa taagan yahay isagu dadku ka cabi jiray inkastoo dhinac uu daadka ka qaaday laakiin dhammaan beebkii keeni jiray magaalada biyaha waa go-ay magaaladu waa oomane deegaankana waxaad magaalada qura ee beeb ku cabta ee biyoheedde ay si joogtaa yihiin waa biyalada iminka 70 beelood na waxa uu la simay maxaa hede dhulkuu la simay dooxuu ku daray meelaha qaarkood isma odhanaysid dee dhul bay beri mar bay beer ahaan jirtay oo iminka haddii xitaa gurmad loo sameeyo meel laga soo galaaba ma jirtaba dhulka qaar wuxuu ka dilaaciyey boholo aan gacan iyo waxba toona lagaga qaban karin dadkaasi runtii
waa dad aad u jilicsan oo marka horena ahaa xoolo dhaqato oo waqtiyadii abaarihii horena ay xoolihii ka leediyeen imikana roobabkani saameyn ku yeesheen beerihii. Beerahaasi waxay ahaayeen qaar qudraddii imika ku taallo oo uu qaaday iyo balkii iyo qaar geeda laga guri jiray oo geedihii dhaadhici jiray ee u dhaadhici jiray xeebta berbere ay xooluhu cuni jireen oo tuulan dhammaantoodba uu qaaday.